السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا آمنة محمود نور أجنا أقسمها واحدة أهمها تعديات كرنتي كان شقي برنامج هذا اسمه مديرنا كشقيني وحن ربعنا هذا عليو حفيز كنا communication كا ورنتي أرنتان عن سجار ربنا إنا أبوه ذا شقينه كاسو وحا مددان دعي ودنكينا dhibaatooyin ama tacdiyaad ka duwan waxyaabihi aan arki jirnay taa waxaan rajeynayaa insha Allah inay bulshadu ka waantoobaan sidoo kale hadana markii dib dhaco waxa barbar socota si habka baahinta iyo habka soo bandhigida oo runtii iyadana noqotay caqabad labaad oo runtii dhibaatadeeda leh tusaale ahaan waxa laga yaabaa in ama qof weyn ha noqdo ama qof yar ha noqdo kufsi loo geysto ama dib loo geysto dibkaas loo geystay waxa laga yaabaa inay bulshadii habka loogu soo bandhigayo uusan ahayn hab ku habboon oo qofkii magaciisii wajigiisii maxaan ku raadaa magaaladu degan yahay xaafadu degan yahay ilaa xataa familiga uu ka soo jeedo hab la garan karo oo runtii la soo dhigayo barihi bulshada ama qoraal ha noqoto ama muuqaal ha noqoto ama cod ha noqoto intaba waxaan moodaa qaab ka baxsan anshaxa bini'aadantinimada ama anshaxa saxaafadda laftirkeeda taasoo runtii in qofkii sumcadiisii iyo sharaftiisii iyo nabadgelyadiisii iyo jiritaankiisii dhaawac ku keenaysa laakiin dhanka kale haddii laga fiiriyo ay ka tahay dadka ka shaqeynaya inay tahay inay qofkii u qareemayaan laakiin ma noqon karto qareemid waxay noqon kartaa in qofkii dhaawac uu ka soo gaaro uu kaga faquuqmo bulshadii waxaan rabaa inaan ka codsado marka dhalinyarada bahda saxaafadda ama social media labadaba inta wax ku qora in ay maaragtay joojiyaan qormada ama muuqaalada ka hadlaya qof dib gaaray qofkaas oo ama muuqaal ahaan loo soo duubayo ama magac ahaan magaciisa la qorayo ama balays ahaan meesha uu joogo laga soo warbixinayo taasoo qofkii ku keeni karta dhibku hadduusan noqonba dhib uu sababsado oo uu dhinto qofkii wuu noolaanayaa wuu jirayaa wuu shaqaysan doonaa wuxuu noqon doonaa mas'uul lama rabo marka in lagu cambaareeyo dhib soo gaaray noloshiisa waqti ka mid ah marka waxaan rabnaa haddii alla idmo haddii aad la kulantaan dhibane dhib soo gaaray hadday noqoto mid guryaha kuwa ka dhaca oo familigu isku geysto hadday noqoto maxaan ku rahdaa kufsiyadan foosha xun loo dhacaya in la baahiyo kama soo horjeedno mana diidanin micnaha iyaguna maaha qariya laakiin in qofkii ama itkiska saxaafaduna waa filaya inay mamnuuc tahay in qofkii maaragtay la soo bandhigo oo la yiraahdo qofkan waxaasaa ku dhacay qofkan dhibkaasaa gaaray hadduu qofkii dhibkii ka kaco nolol buu u baahan yahay mustaqbal buu u baahan yahay marka si mustaqbalka qofka uusan uga xumaan ama aysan u noqon nabar ku taagan oo bulshadii oo dhanna la wada ogeysiiyey in la ilaaliyo maaragtay sumcadda iyo jiritaanka qofka waxaan kaloo ka codsanayaa in haddii ay rabaan in ay qof caawiyaan ama ay rabaan inay wax u qabtaan ama bulshada la rabo in wax loo weydiiyo in asaga laftirkiisa sida saxaafadda qayb ka mid ah ay isticmaalaan in qofka la qariyo maxaan ku radaa wajigiisii ama qofkan wax loo raadinayo aan si anshax ahaan iyo maaragtay dhaqan ahaanba la ilaaliyo ayadana waa codsanaynaa haddii alla idmo waxaa rajeynaynaa waxaasoo dhan waxay ku jiri doonaan wada shaqaynta aan rabno sanadka iyo sanadada soo socota inaan yeelano bahda saxaafadda guud ahaan iyo gaar ahaan hay-adda maab ama ururka maab oo runtii arrinkan mas'uul aan rabno inay uga noqoto aan ka wada shaqayno waa idin mahadcelinayaa dhammaantiin